gantaalka Sam Cruise-ka ee loo yaqaan Stand of Missiles-ka waa nidaamkii gantaalaha ugu horeeyay ee ridada dheer ee Turkigu soo saaray, waxaana lagu tiriyaa gantaalaha jiilka cusub ee nooca Cruise-ka Missiles-ka, kaasoo awood u leh inuu u duulo sida diyaaradaha hawada sare ugu duulaan. Waxaana lagu talagalay in lagu laayo dhammaan bartilmaameedyada difaaca dhulka badda, wuxuuna sidoo kale gantaalkani awood u leeyahay burburinta bartilmaameedyada military ee loo qoondeeyay, kuwaasoo leh tayada military oo aad u ballaaran. Gantaalka Sam Cruise wuxuu leeyahay saxnaan sare oo farsamo ah, wuxuuna ku shaqeeyaa dhammaan xaaladaha cimilada hawada isagoo bartilmaameedyada u beegsanaya si iskiis ah, taasoo sabab u ah gantaalka oo leh baalal uu fidsan karo sida diyaaradaha oo kale markii uu ka baxsanayo weerarada diyaaradaha dagaalka ee cadowga, isla markaana la isku laabi karo baalasha markii uu hawada sii marayo. Balse marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Nidaamkan waxaa si wada jir ah u farsameeyay oo iska kaashaday Macadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Warshadaha Difaaca ee lagu magacaabo TÜBTAG SAGE iyo shirkadda Rocket Sun oo ku takhasustay soo saarista iyo farsamaynta gantaalada dalka Turkiga. Taariikhda hindisaha mashruucani wuxuu soo bilaabmay taariikhdu markay ahayd 2006 bishii Maarso, ujeedkuna uu ahaa si dowladda Turkigu u hesho gantaalo quwad iyo awood badan leh, taasoo u saamaxaysa inuu kula tartami karo gantaalaha reer galbeedka iyo Mareykanka saaxadda caalamka. Halka gantaalkan uu sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Turkiga ka dhigayo kuwa leh tayo sare, marka lagu daro abuurista suuqgeyn heer caalami ah oo ku saabsan hubka militariga Turkigu soo saaro. Shirkadihii ugu horeeyay ee loo wakiishaday nidaamka gantaalka ee SAM waxay ahaayeen TÜBİTAK iyo Rocket Sun, oo ah labada shirkadood oo ugu waaweyn suuqa militariga Turkiga. Kadib markii ay labadan shirkadood heleen lacag dhan $80 million si ay u bilaabaan farsamaynta mashruuca, ayaa waxaa noocoodii ugu horeeyay lasoo saaray sanadkii 2008, waxaana isla sanadkaas la bilaabay suuq geyntiisa oo heer caalami ah si loogu iibgeeyo dowladaha xulufada dhowlaha Turkiga. Waxaana intaasi ku xigtay baadhitaano waaweyn oo lagu sameeyay habka duulida gantaalka, isagoo loo habeeyay goobta tijaabinta aaladaha duula si loo soo saaro gantaalkan cusub oo adeegsanaya baalasha diyaaradaha oo kale. Tijaabadii ugu horeysay ee ciidamada cirka Turkigu fuliyeen waxay ahayd sanadkii 2009, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee nooca F4E 2020 Terminator ay ahayd diyaaraddii ugu horeysay ee xambaarta gantaalkan. Waxaana isla sanadkaasi si rasmi ah loogu tijaabiyey 5 duulimaad oo diyaaraddu ku xambaartay gantaalkan lagu magacaabo SAM-A, oo ahaa noocii ugu horeeyay ee nidaamkan cusub. Waxayna farsamayaqaanadu sidoo kale soo bandhigeen tijaabooyin ballaaran si gantaalkan SAM-A uu la jaanqaado diyaaradaha dagaalka ee Turkiga sida diyaaradda F-16, iyadoo intii lagu guda jiray tijaabooyinka SAM-A ee bishii Agoosto 2019, ay diyaaradda dagaalka ee F4E ay xambaarsaneed gantaalkan isla markaana si sax ah ugu duqaysay bartilmaameedkiisa ridada dheer oo gaadhaysa in ka badan 180 km, taas oo ay ku guuleysteen dhammaan tijaabooyinkaas sida laga soo xigtay soo saaraha. Si kastaba ha noqotee, waxaa markii ugu horeysay la soo bandhigay nidaamka gantaalaha ee Sam Cruise 4 June sanadkii 2019, intii lagu guda jiray sanad guuradii 100-aad ee ciidanka cirka ee Turkiga oo ka dhacday xarun ciidan oo ku taala gobolka Kulaala ee badda madow ee Shelly ee magaalada Izmir, iyadoo si rasmi ah uga qayb galay militariga Turkiga sanadkii 2015. Shirkadda Turkiga ee soo saarta nidaamka gantaalaha Sam waxay u kala saareen 4 nashqadood oo noocyo waaweyn. Tan koowaad waa SAM-A, waana gantaalkii ugu horeeyay ee ay soo saaraan ciidamada cirka Turkiga, waana nooca gantaalaha ugu fudud marka loo eego astaamaha, waxaana loogu talagalay in lagu beegsado weeraro xoogan oo bartilmaameedyada fogfog ah, isagoo ay ku rakiban yihiin madaxyada bamka ah ee culus. Gantaalkan ayaa culayskiisu yahay 600 kilogram, iyadoo dhererkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir, halka uu gaari karo bartilmaameed ka badan 250 kilomitir. Kan labaad ayaa ah SAM-B1, oo ah nooca labaad ee gantaalaha loogu talagalay ciidanka Turkiga, wuxuuna adeegsadaa nidaamka hagida ee loo yaqaano IIR ee raadinta kulaylka oo gantaalku adeegsanayo marka uu ku dhow yahay bartilmaameedkiisa. Sidoo kale wuxuu abuuraa qaraxyo culculus, waxaana culayskiisu gaadhayaa gantaalkan 600 kilogram, halka dhererkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir, halka uu bartilmaameedkiisuna ka badan yahay 250 kilomitir.
SAM B2 waa nooca saddexaad ee nidaamka gantaalaha ee SAM, kaasoo ah nooca ugu awoodda badan isla markaana adeegsanaya nooc gaar ah oo rasaasta gantaalaha leh oo ay ku rakiban yihiin madaxyada laba geesoodka ah ee loogu talagalay bartilmaameedyada leh dhufayska adag si uu wejiga hore ee dhufayska ku jabiyo, halka kan labaadna uu ku burburiyo, waxaana xawaarihiisu gaaraya 980 km/s. Nooca afraad ayaa ah SAM J Rocket, oo ah noocyada kala gedisan oo ka tirsan nidaamka gantaalaha ee SAM, kaasoo si gaar ah loogu talagalay gudaha haykalka diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35, waxaana gantaalkan loo adeegsadaa iska horimaadyada aadka u adag oo ay adag tahay in la gaaro. Waxaana gantaalkan oo ku shaqeeya matoorka loo yaqaano turbo u gaari karaa in ka badan 185 km, culayskiisuna waa 453 kg, halka dheerarkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir. Nidaamka gantaalaha ee SAM ayaa ku guuleystay tijaabadii duulimaadkiisii ugu horreeyey, isagoo gaadhay in ka badan 170 km, sida laga soo xigtay khubarada Turkiga. Waxaana noocii xiga ee nidaamkan uu gaadhay masaafo ka badan qiyaastii 270 km, halka noocan sidoo kale uu gaari karo ilaa 500 km, iyadoo mustaqbalka dhowna ridada gantaalkan la rajaynayo inay intaasi laga sii hormariyo. Waxa arintiisa horumarineed looga dooday kalfadhigii golaha sayniska iyo tignoolajiyada dalka Turkiga, isagoo Xasan Mandal, madaxweynaha shirkadda Turkiga ee Tubitak ee farsamaysa gantaalada, ayaa shaaca ka qaaday hamiga shirkadda ee ah inay hormariso nooca saddexaad ee gantaalkan oo gaari doona ridada inta u dhaxaysa 1500 ilaa 2500 km. gantaalka SAM wuxuu ku tiirsan yahay dhowr isticmaal oo ah nidaamyada raadaarada noocyada badan, kaasoo siinaya saxnaan sare oo aan laga heli karin gantaalo badan oo caalami ah. Waxaana nidaamyada uu adeegsanayo gantaalkan SAM ka mid ah nidaamka sinaanta duulista ee adeegsata habka navigationka ee loo yaqaano INS, nidaamka meelaynta caalamiga ah ee GPS-ka, nidaamka aqoonsiga bartilmaameedka ee tooska ah, iyo weliba nidaamka raadinta kulaylka ama shucaaca ee loo yaqaano IIR. Intaa waxaa u sii dheer, habka wax ku oolka ee uu kaga duwan yahay gantaalada kale ee caalamka, taasoo ah baalasha uu ka shabaho diyaaradaha. Nidaamkan wuxuu wax ku ool u yahay bartilmaameysigiisa dhulka ku salaysan iyo kuwa hawada sare, sidoo kale duqeynta goobaha istaraatiijiga ah iyo dhufaysyada diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta diyaaradaha xambaara hubka iyo xarumaha taliska milatariga. Wuxuu sidoo kale iska caabin karaa qaabka elektroniga ah ee ka dhanka ah, iyo sidoo kale aaladda khalkhalinta. SAM Cruise waa gantaal awood sare leh oo isku rogroga ahna nooca la hago, isagoo kulaylka dabagala ama shucaaca aaladaha, wuxuuna gaadhaa masaafooyin dhaadheer marka la barbardhigo gantaalaha dhulka cirka. Wuxuuna la mid yahay gantaalaha cruise-ka ah ee Mareykanka ee loo yaqaano Cape D-350 ama gantaalka reer galbeedka ee lagu magacaabo Taurus, taasoo waafaqaysa ogolaanshaha ururka NATO. Si kastaba ha noqotee, falanqeeyaha amniga ee dalka Turkiga Metin Gorchan wuxuu farta ku fiiqay in Ankara ay si hagar la'aan ugu dhaqaaqayso sidii ay ku gaari lahayd istaraatiijiyadeeda ku aadan bilaabidda gantaalaha ridada dhaadheer ee mustaqbalka dhow. Wuxuuna arrinkani ku sababeeyey dhowr arrimood, sida laga soo xigtay shabakada Tark Press. Metin Gorchan ayaa sheegay in ahmiyadda weyn ee Turkigu u qabay gantaalaha jiilka cusub markii loo eego saaxadda dagaalka, sida gantaalka Mareykanka ee loo yaqaano Tomahawk iyo gantaalaha Ruushka ee Kaliber. Sidaas awgeed, Ankara waxay go'aansatay inay si degdeg ah ugu baahan tahay inay hesho awood weyn oo ay ku garaacdo bartilmaameedyada muhiimka ah ee xuduudaheeda ka fogfog 900 mayl, taasoo muhiim ka dhigaysa helitaanka gantaalada ridada dheer oo ah qayb muhiim ka ah istaraatiijiyadda Turkiga ee la dagaalanka khataraha ka baxsan xuduudaheeda. Sababta labaad ee ku riixaysa Turkigu inay si buuxda u soo saarto gantaalaha SAM ee ridada dheer waa Turkiga oo ka maarmay ku tiirsanaanta hubka shisheeye, iyo inuu Turkigu ka noqdo xayiraadda ay ku soo rogeen dalalka Mareykanka iyo reer galbeedka markii uu Turkigu ka iibsanayo hubkooda. Wuxuuna Turkigu intaa kadib ku guuleystay inuu soo saaro gantaalihiisa ah noocyada kala duwan ee balistiga ah iyo kuwa cruise-ka ah ee ridada inta u dhaxaysa 500 ilaa 800 km. Haddana waxaa hadafkeedu yahay inay soo saarto gantaalada ridada dheer oo gaari kara inta u dhaxaysa 1500 ilaa 2500 km. Khabiirka gantaalaha balistiga iyo cruise-ka halkan Chris
ayaa dhankiisa sheegay inuu Turkigu walaac badan ka qabo xiriirka ku aadan Mareykanka ee hubka gantaalada noocyada kala duwan isagoo tusaale u soo qaatay dhacdadii caanka ahayd ee Turkiga iyo Mareykanka kadib markii Mareykanku uu diiday inuu ogolaado tijaabada gantaalada Islam Air ee Mareykanku soo saaray in lagu tijaabiyo dalka Turkiga iyadoo Turkigu markii dambe uu diyaaradihiisa dagaalka F-16 uu u diray gobolka Texas ee dalka Mareykanka si ay ugu sameeyso tijaabada indhaha Mareykanka hortiisa ugu dambeyntii rabitaanka Turkiga ee ahaa inuu soo saaro matoorka gantaalka oo lagu sameeyay Turkiga waxay kor u qaaday inuu xor ka noqdo xayiraadaha hore loogu soo rogi jiray ee ahaa soo iibsashada gantaalaha awoodda badan waxayna albaabka u furaysaa suuqyada caalamka in loo dhoofiyo hubkan iyadoo dhowaan ay Azerbaijan muujisay xiisaha weyn ee u qabto helitaanka gantaalada SAM waxayna sugeysaa dhamaystirka matoorka gantaalka Turkiga oo ay dhowaan iibsatay Australia ayaa sidoo kale la sheegay inay muujisay inay xiisaynayso iibsashada gantaalada SAM ee uu soo saaro Turkigu